wasiirka warshadaha Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Buura ee xarunta gobolka Awdal isagoo xariga ka jiray warshad cusub oo biyaha soo saar doonta lagu magacaabo biyo si xoo sida faafaynta warka noogu eegay wariyahayaga Alaab nooga soo warramaha gobolka Awdal Axmed Diriic Ciiltire wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland ee haatan maamula wasaaraddaasi Shacay Maxamed Muuse ayaa markii ugu horeysay magaalada Buurme ee caasimadda gobolka Awdal aga soo dhigay isagoo guud ahaanba wasiirku u yimid inuu soo indhaindheeyo warshadaha ganacsatada ee gaarka ay u leeyihiin ee ku yaala magaalada Buurme wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shacay Maxamed Muuse waxa uu xariga ka jiray warshada biyaha ee magaalada Buurme oo ahayd warshadii ugu horeysay ee magaalada laga aasaasay sanadkii 2004 taasi oo imika horumar iyo tadawur ballaaran ku sameysay adeegyada biyaha waxa ayagu halkaas ka hadlay qaar ka mid ah maamulada iyo odayaal iyo mas'uuliyiin tira badan oo ka soo qayb galay xarka jarkani waxaan sameynaa waa 7.5 shata boqol iyo 1.5 lacagaha iyo 5 litir oo hore ee la sameyn jiray in waxaan loo keenay waa linkii u horeeyay oo ay ka mid yihiin linkaas waxaa loo kala ku jira kuwa qaxintii oo iyadana sidaan loo soo wadaa waxaa kaloo imanaya leynkii labaad ee deegaan iyo caagadihii kale ee kale qaxintii kale oo tahay inaanu ku faano warshadaha ugu casrisan Soomaaliland inay halkan ku yaalaan oo tii ugu horreysayna ay tahay shifo oo maanta wejigii labaad loo gudbay casriga ahaa labaad iyo saddexaad baa u hambalyeynayaa mulkiilaha iyo inta ka soo qayb gashay horta qoys baale innimadeediba ina hareere jooga Yasmin Jaamac Saylci waa qoys taariikh leh oo reer Awdal iyo reer Jabuutiba ah saal idin sheegana waa dadki waa qoyskii ugu horreeyey ee biyo ka bilaaba Soomaaliland ama gobolka Awdal gaar ahaan maantana waxa la furimaha warshad cusub oo warshadii hore waa tii oo soo socoto la casriyeeyey waxaan soo noqonayaa warshadda Shifa ayaan soo noqonayaa Allah barakeeyo orod waan u duceeyay magac aniga bixiyay Shifa aniga u bixiyay magaciisa waxa sharafan inay tiri maxay hayday qoyskii ay ka joogtay magac halkan awlaadeedii iyo Yasmin Jaamacsi Ciil ay joogaan beesheedii baa duceeyay sida Allah barakeeyo Allah barakeeyo waan nay mahadnaqayna qoyskii baan aanu ka mid ahay annagu bari hore dadkayga waaweyn ee joogaa arrimahan oo kale aanu maalki jirin ingiriiski mishiin buu kala jiray bastoona ama laba bastoona ka umar caamil jirno ku shaqayn jirno maanta waxa la keenay warshadda fiican wey allah ibaarik balleen bixin wey kowdi anyway maanta waa maalin noo farxada mashruucan oo la furayo oo wasiirkii warshaduhuna furayo waa arrin aad iyo aad farxad u leh wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland oo isaguna halkaas ka hadlayna waxa uu sheegay ducaynayna warshadan maanta ee extension lagu sameeyay oo sida la sheegay warshadii ugu horeysay ee wadanka ka hawl gasha ee sidan oo kale wax farsameysa ee dhamaan lagaga waday deeday ama laga koobaystay oo maanta dib loo casriyeeyay oo maadaama wadanka adduunyada maanta technology isku beddeshay dib u casriyeyn iyo laba kacleyn sameysay waanu qaybteedii cusboonaysiinta xadhigga ka jaray magaca sheekhu bixiye Shifa ilaahay ha u barakeeyo waxay ku tusinaysaa in wadanka la maal gashado oo hantida intaa leeg la geliyo xawaaraha horumarka wadankeenu ku socdo ayay ku tusinaysaa dhinaca kale wasiirku waxa uu dhagax dhigay xafiis ay yeelan doonto wasaaradda warshadaha Soomaaliland waxaana guud ahaanba isku duwaha iyo wasiirka iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Buurme ay ka warameen ahmiyadda uu xafiiskan u yeelan doono guud ahaanba gobolka Awdal maanta halkan waxa uu yeelay wasiirku inuu insha Allah dhagax dhigay u horeeyay dhagax dhigo runtii shaqaalaha wasaaradda gobolka dhammaan aad bay farxad ugu tahay in xafiis ajfo ay ku shaqo galaan ay helaan iyagoo in muddaada runtii xafiiskan codsi badan qorinayay oo wasiiradii ka horreeyay wasaaradda soo marayna ka dalbaday runtii wasiir shucaabna uu nasiibku gaarsiiyey inuu isagu dhagax dhigo saa darteed waxaan dhagax dhigi doonaa xafiiskii gobolka ee wasaaradda warshadaha gobolka Awdal magaalada Buurme insha allahu sanadaha dambena hadda wixii aanu ku dari karno qorshaha miisaaniyadda Saylciye baa ku jira iyo meelo kale Axmed Diriic Ciiltire warbaahinta SBC magaalada Buurme